kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warwixii dalkii dibadda naga soo gaadhay habeenkiini caawa qodobada warkeegu door karano waxaa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dalka dib ugu soo laamay kadib markii uu kaga qayb qaatay caasimada kigali ee dalka rwanda howlaha shir madaxeedkan caadiga ahayn midooda afrika ee ku saabsanaa hirgelinta aagga waxshuwidaarsiga xorka ee dhaqaale ganacsi ee qaaradda afrika wararka degmadana dalka nigeria waxaa lasoo celiyey oo boko xaraam ay sii daysay xisbadatan gabdhihii ay afduubatay bismi illaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ayaa dalka dib ugu soo laabmay kadib markii uu kaga qayb qaatay caasimada kigali ee dalka rwanda howlaha shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee midooda afrika ee ku saabsanaa hirgelinta aagga waxshuwidaarsiga xorka ah ee dhaqaale ganacsi ee qaaradani afrika asaaska aagga waxshuwidaarsiga xorka ee dhaqaale ganacsi ee qaaradani afrika ayaa waxa uu qeyb ka yahay sahanka ajandaha 2063 ee midooda afrika waxaana uu sii ballaaran uga qeyb qaadanayaa isla mar ahaantaana uu sii xoojinayaa isdhexgalka wadamada qaaradda afrika madaxweynaha jamhuuriyadda kolkii kasoo dayay garoonka caalamiga diyuuradaha ee jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey qaar ka mid a xubnaha xukuumadda guddoomiyaha golaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dhammaan marti sharaf kaloo iskugu jirtay rayid iyo miratari madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle uu khudbad ka jeediyey shir madaxeedkaasi aan caadiga ahayn ee midooda afrika ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey dib u habeynta daruuriga ah ee ku wajahan isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda afrika waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda socdaalkaasi shaqo ee uu ku gaadhay caasimada kigali ee dalka rwanda ku wehelinayay wafdi ballaaran oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf wasiirka garsoorka mudane muumin axmed sheekh wasiirka ganacsiga mudane xasan xumad ibraahim madaxweynaha dalka rwanda ahna guddoomiyaha midooda afrika paul kagame ayaa shir aan caadi ahayn iskugu yeedhay madaxda iyo hogaamiyeyaasha qaaradda afrika shir madaxeedkani aan caadiga ahayn ayaa waxa uu ahaa mid si rasmi ah lagu dhaqaajinayay aagga waxshuwidaarsiga xorka ee dhaqaale ganacsi ee qaaradan iyo afrika sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo kaga qayb qaatay caasimada kigali ee dalka rwanda shir madaxeedkaasi inuu yahay mid si cad uga turjumaya rabitaanka dalalka afrika oo raba in ay gaadhaan isdhexgal taabagalay iyadoo isla mar ahaantaana la mideynayo dadaalada mashaariicda lagu mideysan yahay oo sudhaca shabakada kaabayaasha qaaradda ayaa ah mid caqabada ku ah horumarka ganacsiga ee qaaradda afrika u dhexeeya waxaana qaraarkaasi ah in laga gudbo caqabadaasi lagu soo qaaday shirkii wasiirada ganacsiga ee midooda afrika ee 8-9 bishan maarsa ka qabsoomay isla caasimada kigali ee dalka rwanda waxaana shirkaasi jabuuti uga qayb qaatay wasiirka ganacsiga mudane xasan xumad ibraahim waxaana shirkaasi uu ahaa mid loo qoondeeyey ansixinta natiijooyinka shirarkii gogol xaadhka ahaa ee khabiirada qaabilsanaa dhammaystirka mashruuca heshiiska aagga waxshuwidaarsiga xorka ee dhaqaale ganacsi ee qaaradani afrika sida uu sheegay guddiga dhaqaalaha qaramada midoobay u qaabilsan afrika in aagga waxshuwidaarsiga xorka ee dhaqaale ganacsi ee qaaradan afrika uu suurogelin doono kor u kaca 20% ganacsiga u dhexeeya qaaradda afrika sanadka 2020 isaga oo la sahaminayo in uu gaadho 5.3 milyaar oo doolarka maraykanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ayaa haddaba shir madaxeedkaasi khudbad ka jeediyey waxaana khudbadiisii noo haya wariye maxamuud cusmaan bulxan oo istuudiyoga kula sugan maxamuud waa sidaad jirtay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ayaa ka hadlay shirkaasi waxaana uu ka jeediyey khudbad waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ugu horeyn uu sheegay waxaa farxad weyn iyo dareen sinaba aan usoo koobi karen ay tahay inaan ka qayb qaato shirkan muhiimka ee waxshuwidaarsiga xorta afrika waxaan u mahad celinayaa walaalkay paul kagame ee dadka reer rwanda oo si weyn igu soo dhaweeyey caasimada rwanda oo halkan uu ka furmay shirku waxa aan jeclahay inaan si gaara ugu hambalyeeyo madaxweynaha niger maxamedu yuusufu oo hormood ka hadhaaday barnaamijka ku aadan meelmarinta suuqa iyo ganacsiga xorta ee qaaradda afrika oo aan uga mahad celinayo dadaalkiisa dardargelinta si loo xoojiyo mashaariicda wadajirka madaxweyneyaal mudanayaal iyo mar weyn waxa aad u imateen ansixinta hal mar iyo dhammaanteen aragtida afrika ee ku sallaysan kobcinta dhammaystirka iyo horumarka waara afrika waxa ay leedahay dhammaan agabka lagama maarmaanka u ah
nolosha xarunta kobaca iyo horumarka waxa aan leenahay dhamaan hanti ay u baahan yihiin in ay horumariyaan wax soo saarka warshadaha awoodna u leh in ay fuliyaan muwaadiniinta rajada iyo nolosha wanaagsan higsanaya suuqa caadiga ah ee xaruntaasi waa in aan dhisno oo aan ka qayb qaadano ka jawaabida Afrika ee dhammaantan caqabadaha lagu tilmaamay horumarka dalalkeena dhab ahaantii abuurista goobo ganacsi ee ugu waaweyn xorta ee adduunka oo dhan 50 waddan iyo in ka badan 1,300,000 oo macluumaad waxa ay u adeegi doonaan in ay noqdaan xoojinta isbeddelka dhaqaale waxayna noo ogolaanayaan inaan dhisno dhab ahaantii warshadeen iyaga oo la filayo taasi inay wax weyn ka bedisho nolosha adduunka iyo Afrika. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda wax soo saarka Afrika waxaana uu noqonayaa ayuu yiri mid dhab ahaantii weynaada oo soo saari doona waxa ay u baahan yihiin qaaradda Afrika taasina waxa ay suuragelin doontaa inay ku tallaabsato warshadeen baaxad leh. Waxa uu sidoo kale ka hadlay kor u qaadida qiimaha gobolka waxaana uu abuuri doonaa xarumo warshado caalamiya horumarkaasi ayaa ka caawin doona ganacsiga guud ahaan Afrika in shakil aan ay ku abuuraan abuurista hanti iyo waliba shaqooyin wanaagsan oo dalalkeena ah marka ciribtirka iyo waliba caqabadaha aan cashuurta lahayn laga saaro fursadaha suuqyada ayaa loo ballaarin doonaa shirkadahaasi si ay uga iibiyaan suuqa shaqaale ee guud ahaan Afrika. Dabcan ballanqaadyadaasi suuqa xorta ayaa kaliya waxa ay yihiin haddii aan maanta ku dadaalno sidii loo dhisi lahaa kaabayaal gaadiid iyo isgaarsiin iyo waliba istaraatiijiyadda horumarka. Dabcan helista in la ogaado waa in si taxadar leh arrimahaasi loo fiiriyo sida geedi socodka aan maanta ansixinay uusan u noqon mid dib u dhaca taasi oo ah kuwa aan ka wada hadalnay. Marka loo eego isbeddelka iyo isku raacsanaanta ayaa si weyn la isugu waafaqay xeerasha sharciga ee qawaaniinta wax kasta oo loo baahan yahay inaan fulino sidii aan dib ugu habeyn lahayn iyo inaan kor u qaadno guulaha waxtarka leh ee qaaradda Afrika, ayuu shirkaasi ka sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda oo kaga qayb gelay caasimadda waddankaasi Rwanda shirka madaxeedka suuqa xorta ee qaaradda Afrika. Maxamed Sariid Maxamuud hadii aan ku socono isla qodobkaasi un madaxweynaha jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Giili sida madaxda kale iyo hogamiyeyaasha ka qaybgalay shirkaasi aan caadiga ahayn ee madaxweynaha Afrika ka qabsomay caasimadda Kigali ee dalka Rwanda ayaa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Giili uu qalinka ku duugay heshiiska ku saabsan meelmarinta aaga wax iswadaarsiga xorka ah ee dhaqaale ganacsi ee qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale qalinka ku duugay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Giili saddex heshiis oo kale oo ku saabsan samar ahaantaana kale ah wax iswadaarsiga qalabka isku gudubka aadamaha iyo weliba isku gudubka waxyaabaha dhinaca cashuuraadka. Asaaska aaga wax iswadaarsiga xorka ah ee dhaqaale ganacsi qaaradda Afrika ayaa waxa uu qayb ka yahay sahanka ajendaha 2023 midowga Afrika, waxaana si ballaaran uga qayb qaadanaya isla mar ahaantaana uu sii xoojinayaa isdhexgalka wadamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha jamhuuriyadda sida madaxda kale shirkaasi ka qayb galay ayaa qalinka ku duugay heshiiska ku saabsan meelmarinta aagaasi wax iswadaarsiga ganacsi dhaqaale ee u dhexeeya qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale guddiga dhaqaalaha qaramada midoobay Afrika u qaabilsan uu sheegay in asaaska aagaasi wax iswadaarsiga xorka ee dhaqaale ganacsi qaaradda Afrika uu u suurigelin doono kor u qaadida kobaca dhaqaale boqolkiiba 20% gaar ahaan dhinaca ganacsiga u dhexeeya qaaradda Afrika sanadka 2022. Guud ahaan madaxda shirkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen sida ay ugu niyadsan yihiin in heshiiskaasi uu noqdo mid miro dhaliya isla mar ahaantaana uu noqdo heshiiskani asaaska aaga wax iswadaarsiga dhaqaale ganacsi ee qaaradda Afrika uu noqdo mid taaba galay isla mar ahaantaana laga miro dhaliyo. Heshiiskani maanta qalinka ay ku duugeen madaxda Afrika iyo hogaamiyeyaashba ayaa ah mid in muddo ahba laga soo shaqeynayay, waxaana shirkan aan caadiga ahayn madaxda Afrika iskugu yeedhay waa guddoomiyaha midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame oo iskugu yeedhay madaxdaasi si qalinka loogu duugay heshiiskaasi isagu ku saabsan asaaska aaga xorka ee wax iswadaarsiga qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo in wareysi la yeelanay
يا وحو شجي يرتو إن جودهان الشركة سي وسي هبسميله وقبسومي سلام رهان تانا مدح وينها جمهورية دس دم مدح ذك لي الشركة سي كقيب قلي وقلنك كدوجي شي سي كوساب سنام المرين تا أجا وحش ودرسي جحركا إرد قال جناسي ودحية قاردة أفريقيا وحسدوا كلو شجي إن أصعيد الشي سي سي كم يدهاين وكره هالشيس كا يجو كوساب سن وحش ودرسي قلبك سك جود كدمها يولي بجودهان وحيا بهارنا عشرة كقصية وحنا وشجي وزير كريمها دي بدي iskaashiga caalamiga ah ana afayeenka xukuumadda mudane maxamed cali yusuf in heshiiskani maanta uu yahay mid taariikhi ah isla mar ahaantaana wax badan u soo kordhin doona dalalka qaarada afrika oo iyagu si xor ah isku weydaasan doona dhaqaalahooga isla mar ahaantaana waxa uu sheegay in kani uu noqon doono mid ay dhamaan wadamada ay ku saxeexay heshiiskaasi ay ka mid dhalin doonaan waxna uu soo kordhin doona waxa sidoo kale uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ana afayeenka xukuumadda mudane محمود علي يوسف إن الشيء كنيه بقول كيبا لبيه كنتن لين عجنا عصي قدر عي قرض أفريقيا ونقدنا مد كروك عيا سدا وشجعي جودي قد قالها قرمة مدبو قبل سن قرآن أفريقيا لبض كن لبيه لبطن كجودهن الشيء كنيه عيا إيشو نقدنا يا مد وحتر ويلان دنا دمان ودم هذا يجو قلين ككدوجي shirweynahan caadiga ahayn ee midowga afrika ayaa maanta ka furmay caasimadda kigali dalka rwanda waxana si gaar ah diirada lagu saaray dhaqaajinta rasmiga ah ee agxorka ee wacshweydarsiga qaarada afrika fadhigaasi oo lagu meelmariyay go'aanno ku aadan siidaynta wacshidaafsiga ganacsi ee shan iyo konton qadar ee xubinta ka midowga afrika dhinacyada mideynta wacshidaafsiga ayaa waxaa ka mid ah suuqa mideysan ee afrikada bari iyo conference commerce bulshada afrikada bari ee marka magacu loo soo gaabsho loo yaqaan cao iyo qaar kale oo farabadan oo qayb ka ah waaxyaha ganacsi ee wadamada afrika ujeedada hadaba lagu guuleeyay ayaa ah asaasida waaxda waxsweed waxdaafsiga xurka ee wadamada afrika kuwaas oo warsadi doona kor u qaadida waxdaafsiga degmooyinka isla mar ahaantaana xoojin doona isku xirka suuqa dhaqaale ee afrika fadhi lagu eegay suuragalnimada iyo amuuraha waxdaafsiga xurka ee afrika ayaa isugu shalay ka dhacay caasimada kigali kaas oo gees kale lagu dardargelinay waxyaha sida gaarka loo leeyahay wadamada afrika gudoomiyaha ruugta ganacsiga jabuuti oo kaasi ka dib ay noqonaysaa la yeelanay ayaa waxa wari Djibouti qayb dhaxdhaxada ayay kaga jirtaa arintan sababtoo ah wari Djibouti waxay tahay goobta wax isdaafsiga waxa hubaal ayaa wari Djibouti ay ka faa'iideysan doonto oo fursadani ah wax isdaafsiga iyo wax isweydaarsiga maalintani waxay tahay wari maalin taariikhi ah oo ah mid madaxda Afrika ay qareenka ku duugeen afarta heshiis ay ku aadan wax isdaafsiga xurka ee u dhaxeyn doona wadamada midowga Afrika waxa aan qaba in Djibouti ay doorkeeda leedahay sida wadamada kale xubinta ka amidooga afrika waxa aan ku niyad samahay in maanta aan ka qayb qaatay shir muhiim ah isla mar ahaantaana taariikhda wadamada midowga afrika bal dahab ka galaya isla mar ahaantaana kor u qaadi doona wax isdaafsiga dhinaca dhaqaale ganacsi ee qaaradani afrika waxa sidoo kale uu sheegay heshiiskani inuu yahay mid ay dhamaantood aad u soo dhaweeyeen wadamada xubinta ka amidooga afrika intii lagu guda jiray u diyaar garowga hawlaha shirkaasi ayaa waxa wasiirka ganacsiga mudane xumad xasan ibraahim la kulmay dhigiisa dalka rwanda waxana kulankaasi ka waramay khadir geedi ay iyadoo ay qayb ka ahayd isku diyaarinta shirweynaha caalamiga ee madaxda afrika ee maanta ka qabsomay caasimada kigali ee dalka rwanda kulankaasi oo lagu rabo in lagu dhaqaajiyo waaxda wacsdaabsiga xorta ee qaarada afrika wasiirka ganacsiga mudane xumad xasan ibraahim iyo wacsdaabsiga labada dal kuwaasi oo si gaar ahaaneed u taabanayay dhinacyada ee ganacsiga dalxiiska iyo farashaxanka ka qayb qaadashada Djibouti ee shirweynahan Afrika ee wacsdaabsiga waxa ay qayb ka tahay rabitaanka Djibouti ee ah isdhexgalka qaarada Afrika si ay Djibouti gees kareeto uga faa'iido inay noqoto xundurta Afrika sida dhinacyada dhaqaale, logistic iyo dhinaca wareysgaarsiinta iyadoo hormuudkii hayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Muhammad iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawale ayaa waxa maanta ka furmay guriga umada kulankii horeeyay ay yeeshaan mas'uuliyiinta sare ee ururka ACP kasoo qayb galayaashii shirkaasi ayaa waxa ay ka wada xaajoodeen barnaamijyada qaran iyo kuwa heerka gobol ee wadamada xubinta ka ah ururka ACP waxaana kulankaasi sidoo kale lagu soo qaaday arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka lagala kulmo maaraynta mashaariicda iyo meelmarintooda waxa kale oo looga hadlay hawlihii la isku waafaqay
waafaqay kulankaasi qabso kulankii qabsoomay bishii Juun 2017kii kaas oo ahaa mid meel marinayay aragtida siyaasadeed ee horumarneed ee midowga reer Yurub ee sahanka 2030ka geeska leh heshiiska iskaashi ee u dhaxeeya dalalka Afrika iyo midowga reer Yurub ayaa isagu dhamaan doona 2020ka sidaasi awgeed gudiga midowga reer Yurub ayaa waxa uu hor dhigay baarlamaanka midowga reer Yurub warbixin ku saabsan dib u cusboonaysiinta heshiiskaasi iskaashi ee ururka ACP ay ku sheegeen mid isagu waxtar leh isla mar ahaantaana waxyaabo farbadan soo kordhiyay. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudan Ilyas Muuse Dawale waxaana uu ka warramay ahamiyadda shirkani waxaan baarsanayay Maxamuud Cusmaan Bulxaan ayaa soo turjumay hadaladii wasiirka. Tayadeenna hawlaha taageerada ayaa waxa aan helnay heshiiska dhanka yaga ayaa waxa uu yahay inaan mas'uuliyad iska saarno gaar ahaan iskaashiga maalgashiga iyo sidoo kale qorshayaasha taageerada ee dhanka dhaqaalaha. Waxa aan galnay dhaqdhaqaaqa meelmarinta onzien fed bishii Maarso sanadkii 2015kii in la dhameeyo muddo dhan ilaa 20 sano heshiiska Kontono oo dhacaya bisha labaad ee sanadka 2020ka. Shan jiil ayaa heshiiskan helay gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda dhanka isbahaysiga heshiiska Lomo ee 1977kii heshiiska ACP ee ururka midowga Yurub. Ujeedada ayaa waxa ay tahay hoos u dhigidda saboolnimada iyo ujeedada suuragalka ee horumarinta reer baadiyaha guud ahaan hor u dhigga dowladaha ACP ee dhanka dhaqaalaha. Meelmarinta onzien fed horumarka dhaqaale ee dhanka soo koritaanka degdega ah iyo iswaafajinta arrimaha waaweyn. Meelmarinta degdega ah ee mas'uuliyadda ay ku dheehan tahay gaar ahaan wixii horumar tayeynta isdhexgalka qaraadka. Waxaa jira caqabado ka hor imanaya meelmarinta onzien fed. Waa inaad si wadan, waa inaad ka sii shaqaysaan arrimahaasi oo aad isla soo qaadaan isdhexgalka dhanka Brussels iyo Yurub ee lagu adeegayo sida ugu wanaagsan. geestiisa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qaadir Kaamil Maxamed oo gudoomiyaha howlaha shirkaasi ayaa waxa uu tilmaamay waxtarka ururka ACP. Khadir Cabdullaahi ayaa noo soo turjumay hadaladii ra'iisul wasaaraha. bismillaahir rahmaanir rahiim. monsieur le ministre de finance de l'économie nationale. ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo dhammaan marti sharafta ka qaybgalaysa seminaarkan dalalka Afrikaanka kuwa ku laala xeebaha Caribbean-ka, Pacific-ga iyo midowga Yurub. kulanka koowaad mas-uuliyiinta ururka ACP waxay doorteen jamhuuriyadda Djibouti. waxaan uga mahadcelinayaa isagoo wakiilka dowladaha oo dhan taasi oo sameynaysa dadaal kasta oo lagu sameeyo isdhexgalka dhaqaalaha gobolka oo muhiim ah. waa ballanqaad lagu xoojinayo nabadda ka dhex jirta dadyowga bariga Afrika. sidaad ogtihiin, jamhuuriyadda Djibouti waxa 15-kii sano ee u dambeysay ay sameysay tallaabooyin wax ku ool ah oo dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha intaba, halka ay dunida kaga taal bini-aadantinimadeeda dhaqaalaha iyo maaliyadda dadaalka ay ugu jirto. intuba waxay u ogolaanaysaa jamhuuriyadda Djibouti in ay kordhiso rajooyinka horumarneed ee faa'iidada u ah gobolka oo dhan. miisaaniyad ballaaran ayaa muhiim u ah waxqabadka. waxaana ka rajaynaynaa asxaabteena dhaqaalaha ee ugu horeeyo midowga Yurub, waxaan rajaynayaa in arrinta lagu guuleysan karo, maxaa yeelay wada shaqayn lala yeesho Yurub mar waliba waa mid run ahaantii wax ku ool ah oo uu midowga Yurub ku barbar taagan yahay wadamada ACP. inta lagu guda jiro kulankan waxaan ka hadli doonaa mowduucyo aad u muhiima oo ku lug leh iskaashiga sanadaha soo socda ee u dhexeeya Yurub iyo wadamadeenna, hirgelinta barnaamijyada quseeya qaranka gobolka iyo fududinta maalgashiga. intaba ayaa qayb ka tallaabadan waxay saldhig u noqon doontaa wadahadal toosa si loo abuuro hab cusub oo wada shaqeyn oo u dhexeeya wadamada ACP iyo midowga Yurub. intaasi kadib waxaynu wareysi la yeelanay qaar ka mid a dadka iyagu ka soo qayb galay, waxaan hadaladooda ka mid ah. horta waxaan u mahadnaqaynaa wadanadan ka soo qayb galay shirkan, wadanadan oo 14 wadan ee East Africa ay yihiin. waxaan ku jirnaa ururka la yidhaahdo ACP. ACP waa urur la sameeyey 1975kii lagu sameeyey magaalada Georgetown la yidhaahdo. waxaa naga dhexeeya anaka iyo Yurubiyaanka wax la yidhaahdo akoor de Cotonou. akooro hore ku horeeyo Lome yaa jira, waa akoor jiraana oo dhammaan dhammaan doonaa bisha Fevriye 2020ka. waxaa maanta loo fadhiyo sidii looga hadlayay maxaa la yidhaahdaa Yurubiyaanka iyo wadanadan East Africa ay u wada shaqayn lahaayeen xiriirkan joogtada ee ka dhexeeya loo sii xoojin lahaa, sida maxaa la yidhaahdaa lacagahan Yurubiyaanku ay siiyaan wadanadan East Africa sidii si fiican loogu isticmaali lahaa, maadaama iminka la joogo waqtigii afka qaaladigu odhanayay revi ami parcour.
وزير كدغالها هي مالية قابل سنة ورشدين تبودان إلياس موسى دوالي حفيز كيسا كقابلي أوروكا أسيبي وحانا أغهرينتي أوروكاسي وأورجي سودوين ولكسين وزيركو وحانا أي كوضا شكستين وقضبو إيغو مهمة وقصاب سن شركي مانتا كفرمي قولي أو مدى وحنا سيدو كله أي كودا حللنا أريمه كوساب سندي باتوين كييجو الله جل كل ما مارين تمشاريع دا يوميل مارين تدو حكوا أي كودا حللنا هولي إلش كوافقي كلنا كييجو كلنا كيسو قبسوه مي بيشي جوان لبدي كون إيو تدبي إيو طبان كي وحاسدو كله وزير كا إيو وفتيجاسي أي سلاسو قادن وسيحو جنتي ولي بكر وقادي دا danaa haye wulga midii sanay oo ururka ACP waxa sidoo kale isla soo qaadeen dibsuul boolisiinta heshiiska ay leeyihiin midowga Afrika oo isagu ah mid runtii muhiim ah isla marhaantana wadamada Afrika wax badan u soo kordhinaya kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa wufdiga senaterada Faransiiska ee booqashada shaqo ku jooga dalka ay la kulmeen gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Muhammad Cali Xumad booqashada wufdigani ayaa waxay si cad uga turjumaysaa si xujinta xiriirka iyo iskaashiga u dhaxeeya buuti iyo dalka Faransiiska gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa waxa kulankaasi kala qayb qaatay kalkaliyashiisa waxana u joogay danjiraha Faransiiska Djibouti u fadhiya Christophe Guiou gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa waxa wafdigaasi u rajeyay in ay ku guuleystaan hawlgalka ay ka wada jamhuuriyadda Djibouti waxana uu xusay in labada dal ay wadaagaan xiriir iyo iskaashi soo jireena oo xoogan waxa sidoo kale ay iyagu ka wada sheekaysteen in ay xiriirkaasi kursi qaadan isla mar ahaantaana ay xoojiyaan agabagabadii kulankaasi ayaa waxa gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaran iyo wufdigaasi senatoradu ay weydarsadeen hadiyado taariikhi ah intaasi kadib gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa ugu baaqay wufdigaasi senatoorada in ay soo booqdaan qaybaha kala duwan ee ruuta golaha baarlamaanku ay ka kooban tahay waxana booqashadaasi oo socday wufdiga waa gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumad waxana uu soo tusay amba ay soo booqdeen baqaybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyay ee ku kooban yahay rugta golaha baarlamaanku ay ka kooban tahay gaar ahaan qolka weyn ee isku yimaadaan wasaaradda hoyga magaalinta deegaanka ayaa maanta guriga umada ku qaban qaabisay munaasabada qaybinta shahaadooyin loogu talagalay ka soo qaybgalayaasha iyo qorshiga ku saabsanaa qiimeynta tayada maaraynta iyo daryeelka xeebaha ee qiimeynta daraasadka ay ku fuliyeen khabiirada qaranku waxana intuba ay la xiriiraan mashruuca istaraatiijiyadeed ee maaraynta dhinaca xeebaha badda qorshiyasi oo bilaabay 19kii bishan Maars ayaa waxa uu socday muddo 3 maalmood waxana munaasabada qaybinta shahaadooyinkaasi u joogay xoghayaha guud ee arda hooyga magaalinta iyo deegaanka mudane Diini Cabdalla Umar iyo la tariyaha farsamo ee wasiirka hooyga magaalinta iyo deegaanka mudane Aadan Xasan Cilmi muddo 3 maalmood oo toobar ah ayaa waxa uu aqoon kororsigaasi u suuro galiyay dhamaan ka soo qaybgalayaashi in ay qaataan aqoonta daruuriga ah ee ku aadan hore u marinta maaraynta tamarta xeebaha badda as iyo gacanka cadmeed gaar ahaan xeebaha daryeelkooda uu aadka u sugan yahay xogayaha guud ee wasaaradda hooyga magaalinta iyo deegaanka mudane Diini Cabdalla Umar oo gabagabadii aqoon kororsigaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ugu baaqay dhamaan ka soo qaybgalayaashii toobarkaasi in ay ku amal falaan aqoontaasi iyo toobarkaasi ay qaateen si joogto ah ay u horumarin lahaayeen aqoontooda iyagoo isla mar ahaantaana aqoontaasi ay la qaybsanayeen qaybaha kale ee bulshada si loo horumariyo daryeelka xeebaha isla mar ahaantaana looga ilaaliyo dhamaan wax waliba oo wiiqi kara taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Waciis Umar Buqre ayaa waxa uu la kulmay amiraalka ciidamada gaashaandhiga dhinaca badda ee dalka Japan Commando Daisuke Kajimoto kadib markii laga wargeliyay hawlgallada kala duwan iyo kaabayaasha ciidamada ilaalada xeebaha wufdigaasi ayaa waxa uu taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Waciis Umar Buqre uu aad u soo dhaweeyay iskaashiga aadka wanaagsan iyo isku duwidda u dhaxeeya labada dhinac ee jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Japan gaar ahaan labada ciidan geestiisa amiraal Daisuke Kajimoto ayaa isaguna soo dhaweeyay hawlgalka tayada leh ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Djibouti waxana uu sheegay in macadkan uu yahay mid sugaya amniga dhinaca badda waxana uu hambalyeeyay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Waciis Umar Buqre waxana uu ku hambalyeeyay shaqada uu hirgeliyay ee ku
qaadeen hore u marinta ciidamada ilaalada xeebaha waxaana taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha kulneel Waciis Cumar Boqore weeytaasi kadib wafdiga uu soo dawasiyay noocyada maraakiibta kormeerka ee ciidamada ilaalada xeebuhu ay ku shaqeeyaan وزارد وحبرشاد قرانية وبركة عرفضها ايا حوستي سفر حادي اي كودة هانتا هاي تضباطك فونكو فونيغا لقبل ابا لابي طبانكي إلا إلا باتكي بشاني مارس مدو تضباط ايا وحا ودبالدقا سي لو قبان قابيي دور دوكسي وحبرشو كواسيو كلا دوكسي دو وحبرشو دحي ايو ساري ايو قار كلاو بادن اقا سيمها وحبرشادا مرو لولا علي علابي ايا قدومي سيها والقلادا دينا عدقان كا يعيارها تحانها مناسبة ده سيايا وحا كا قيب قاتي بهذا وحبرشادا والدادا ارديدا اي وليبا مرتي شرف قاري وحانا كاميدا دوكسي دا لغو قبتي حسكا سي دوكسيغا هودان اي وقويغا كاقبيغان عاسيمدا يو دوكسيغا ليغا iy waliba liisiga dhitaaga waxa kale oo kamid ah dugsiga dhexe Fukuzawa xarunta toobarada barayaasha waxbarashada asaasiga waxaana guud ahaan toddobaadkaasi uu noqday mid si ballaaran oo farxad ay ku dhahan tahay looga xusay dhammaan dugsiyada waxbarasho ee lagu qabanqaabiyay harunta horumarinta bulsho ee xaafada Waxladaab ayaa soo gabagabeysay toobar ku saabsanaa aaladda informatiga kaasoo socday muddo 6 bilood waxaana barnaamijku uu yahay mid bilaabmay 2014 waxaana hadda socda cadadkii 13aad waxaana xusid mudan in xarun waliba oo horumarin bulsho ay ku takhasustay waaxyada u gaar ah waxaana xaruntani horumarinta ee xaafada Waxladaab ay tahay midii ugu horeysay dhinaca aaladda toobarada informatiga waxaana munaasib wada qaybinta shahaadooyinka ee gabagabada toobarkaasi uu joogay masuulka qaabilsan la socodka sidaysiida mudane Axmed Cali Axmed agaasimaha xiriirayaasha xaruntaasi horumarineed ee bulsho waxa sidoo kale uu joogay munaasabada gabagabada sudaale Muse Xabiib Xasan Cali oo markaas nagu soo dadaalay in badan oo in badan markaasii waqti badan geliyay oo dadaal badan geliyay oo markaasii nagu dadaalaysan markaas ugu gooleysan lahayn markaas shahaadatan markaas talabaad halka waxaan ka markaas ka mahadinayna markaas waalideen iyo kuna markaas nala garab joogay wax kasta ee markaas inaan meel gaadho markaas nagu boorinay ee markala waxaan markaas aan ka mahadinayna markaasii madaxweyne Ismaaciil Umar Geelo markaasii halkan noo furay sidaysan markaasii oo noo sabab inaan markaas aan ku qaadano dublogan kadib geeridii ku timid Allahu naxariistay barxad guurad xamud oo ahaa ra'iisul wasaaraha saddexaad ee dalka ayaa waxa maanta dacsi tiray ee u diraya ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuunku xalaf Urbis Cali oo hore u ahaa wasiir iyo waliba qoysulka Jabuuti uu fadhiyay dir dhabe mudane Aadan Muuse Arre waxaana ay sheegeen in marxuunku ahaa shakhsi daacad ah oo geesinimo oo si geesinimo ay ku dhahan tahay ugu soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisaba waxaana intaasi ku dareen in uu raad ku reebi doono taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti madama waa shakhsi bilaa adantinimo leh oo qalbi furnaa isla mar ahaantaana si wadaninimo ugu ay ku dhahantahay ugu adeegay qarankiisa waxaana eeba weyn ay uga bariyeen inuu naxariis jirna ka waraabiyo samir iyo iimaano ka siiyo intii uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kadib gobolka Tojora wafdiga isku dhafka ah ee ka socda wasaaradda miisaaniyadda iyo wasaaradda ballaarinta maamulka gobolada oo warkacayo xogayaha guud ee wasaaradda qaabilsan ballaarinta maamulka mudane Maxamed Ciise Siraaj iyo xogayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda mudane Simo Mabratu ayaa waxa ay gaadheen gobolka Dikhil waxaana halkaasii ay ku soo dhaweeyay prefect-ga gobolkaasi Dikhil mudane Maxamed Sheekhu iyo gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Dikhil mudane Abdiraxmaan Yunis Arre iyo maamula xafiiska qasnajiga heerka gobol ujeedada hadaba socdaalka ayaa ahayd hawlgelinta rasmiga ah ee xarunta qaabilsan ururinta cashuuraadka gobolkaasi waxa intaasi kadib qabsoomay kulan hawleed looga hadlay hawlgelinta xaruntaasi cashuuraadka heerka gobol iyo maamulkeeda iyo weliba maaraynteeda intaba waxaana talaabadaasi ay qayb ka tahay hore u dhiga mashaariicda bulsho dhaqaale ee gobolkaasi intaasi kadib wafdiga ayaa waxa ay gaadheen rugta maamul goboleedka gobolka Dikhil oo si diiran halkaas
halkaasii ay ugu soo dhaweeyeen shaqaalaha ka hawlgala xaruntaasi intaasii kadib wiftiga ayaa shir la yeeshay gudoomiyaha maamul goboleedka waxana ay ka wada sheekaysteen habki iyo nidaamkii loo dhaqaajin lahaa xaruntaasi oo iyadu qayb ka ah siyaasadda ballaarinta maamulka oo iyadu in muddo ahba laga soo shaqeynay xaruntaasi ayaa iyadu hadii noqon doota mid iyadu soo ururisa cashuuradka gobolkaasi waxana xaruntaasi ay ka furan tahay waruugta maamul goboleedka gobolka Dikhil heshiisyo ayaa ay kala saxeexdeen masuuliyiintu waxana heshiisadaasi kadib ay sheegeen in talaabadani ay tahay mid horumarin doonta gobolka Dikhil qaliyayo maamulkaasi ma hirgalayo bulshadu waxay tamaneysana si fiican uma helayso taa sida waxaan u idin maanta waa maalin taariikhiya waayo dhaqaaluhu naga maqnaa waxaan u malayaa maanta laga bilaabo haddii waan helay lacagtaas la soo ururinayo sidii loo maareyn lahaa iyo sidii ma taqaanaa loo isticmaali lahaa koont baa laga furay Cali Sabeex koontka waa RJ u qortay Presidenta Koonsega u qortay Ministerka sidaa loogu furay meesha u dhow koont baan ka furnaa Cali Sabeex noqotay halkaa ka furteen halkaas wixii dakhligii lagu shaqeeyay toddobaadkii amba saddexdii cashar lagu shaqeeyay lagu shubi doonaa soo bixisteedu laba sheeg baa la kala saxan doonaa sheeg u sib waxa saxay doonaa Presidenta Koonsega iyo Tirasuur Juriyoga lacagtaasi loo isticmaaliyana malahooga iyo maamulkeega waxa ay wax u jibijay wala samaynaya waxa ku shaqeynaya waa Presidenta Koonsega sanadka 2018kii waa sanadkii ay ku sii barayeen laakiin 2019ka ayaa wax lacag dujeego qaylmo la tirmayn doonaa oo waxa xisaabta la aqaytoon doonaa iyadu way la xidhiidho dagaalanka dhamaan maanduuriyasha ayaa waxaa ciidamada gendarmerigu ay hadhiye habeenba fuliyaan hawlgallo lagaga hortagayo falalkaasi waxaana ciidamada gendarmeriga gaar ahaan qaybta baaritaanadu ay habeenimadii bishani maars ay ahayd 19 ay gacanta ku dhigeen shaqsi isagu watay mooto ama dhudhugley waxaana kadib markii ay si qoto dheer loo baaray laga helay oo uu sitay 3 kilo oo maanduuriya ah gaar ahaan xishad taasoo uu rabay in uu dib u iibiyo waxaana intaasi kadib ciidamada gendarmerigu ay xareeyeen shaqsigaasi isagoo ay horgeyn doonaan sharciga si cadaalada looga maro waxaan hadaba caawadawadayaal aan idiin soo diyaarinay waa qormo ka hadlaysa dugsiga Al-Rahma gaar ahaana tababarada xirfadaysan ee halkaasi dhalinta lagu fidiyo maxamuud cusmaan buluxan ayaa soo diyaarshay ee la socda wanaagsan hay-adda Al-Rahma ayaa waxa ay tahay hay-ad caalami ah oo laga leeyahay dalka Kuwait waxaana ay ka mid tahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee iskaashiga la leh xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti waxaana ay ka qayb qaadataa dhinacyada horumarka joogtada ururkan ayaa waxa labadii sano la soo dhaafay u galab galay xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti dhinacyada kala duwan oo ay ka mid tahay waxbarashada farsamada iyo tababarada xirfadaysan sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa mashaariicda dhanka horumarka sida dhismaha Al-Rahma oo ka kooban laba qaybood oo kala duwan oo kala qaybta caafimaadka iyo dhanka waxbarashada waxa aan booqanay dhismahaasi warbixintan ayaan idin ka diyaarinay dugsigan ayaa waxa la aasaasay sanadkii 2007 waxaana la furay xafladii furitaanka dhismaha Al-Rahma oo uu furay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iskoolkan ayaa waxa uu kala baxaa dhowr qaybood oo kala duwan sida dhinaca cuntada dhanka farsamada dhanka dabka dhanka korontada iyo weliba farsamooyinka informatiga iyo dhanka qaboojiyasha iyo kuwa kale oo kala duwan oo laga helo halkaasi Amer Maxamed Cusmaan waa mas-uulka liisiga farsamada ee dugsiga ayaa inooga waramay tababarada ay siiyaan dhalinta iyo shaqooyinka halkan laga helo waxaana uu yiri qalabyada kala duwan ee lagu sameeyo halkan ayaa waxaa soo doonta oo iibsada dadka reer Djibouti oo alaabtan si weyn u iibsada ku dhawaad 400 oo arday ayaa wax ka barata dugsiga hay'adan Al-Rahma ee dabaqane dowladayaal imi kaatan waxaan ugu gudbinaa wararka caalamka sida wararka caalamkuna ay sheegayaan waxa jirta in kooxda Boko Haram ay siidaysay 67 gabdhood oo ay hore u afduubtay gaar ahaan ay ka afduubtay magaalada Tabshi waxa hadaba faalada warkaasi aynu ka dhigaysanaa Khadir Gidi aye oo istijo ay wala sugan Nigeria kooxda Boko Haram ayaa iyadu siidaysay oo dib u soo celisay 67 gabdhood oo qayb ka ahaa 110 gabdhood oo bishii hore kooxo taageera kooxda Boko Haram ay ku afduubteen dugsi waxbarasho oo ku yaala waqooyiga dalka Nigeria wasiirka warfaafinta ee dowladda Nigeria oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in soo celinta gabdhahan ardayda ah ay ku suura gashay dadaalka madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari iyo sidoo kale taa halwardeedana dhinaca
amniga awgeed dadka ku dhaqan deegaanka gabdhahaasi la soo dhigay ayaa ayakuna sheegay in 76kan hablood ee gabdhaha ardayda ah ee la afduubtay ay soo cilisay kooxda Boko Haram ayagoo cid ciidamada ay la socon hawlgalkan hablaha lagu afduubtay ayaa isagu qabsomay 19kii bishii 2aad ee sanadkan kuwaasi oo tiraa ahaan dhan 110 gabdhood oo dugsi waxbarasho ku jirtay kuwaasi oo ayagu da'doodu u dhaxaysay 10 ilaa 18 jir kooxda Boko Haram iyo hawlo noocadahana oo afduubasho ka wada dalkaasi tan iyo waqti dheer waxaan xusid mudan in ay qafaalatay sanadkii 2014 207 gabdhood oo ayagu dugsi waxbarasho ku jirtay waana ta keentay in kadib markii loo doortay madaxweynaha dalkaasi sanadkii 2015 hoggaanka dalkaasi inuu wacad ku maro in uu ka tirtiri doono dalkiisa kooxaha hubaysan dadka ka faallooda amuraha dalkaasi ayaa ayagu sheegaya in arrintan ay la xidhiidho in kooxdu ay soo rogaacisay kadib ayagu ay qafaalatay 19kii bishii aan soo dhaafnay 110 gabdhood oo 76 kan mid ah ay hadda soo deysay maxamed sayid khadir dawadiyal qodobkaas ayaan warkiga habeenimo ku soo afmeerina warkani kulmidana intaan ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafaynaa habeen wanaagsan.